عبد الفتاح عثمان حسن مدة كبدن لبا إيو طبان سنو أيو كودح جراه شاقادة رنجيين تا فرسامادة قرحين تا قريها أيو اسكو داركا نوعيه دا كلا دوان نوعيكا كوبايهين ماركي ووح بدن كشاقين أيو حرفادن أيو لي ميد عورين إيه هالأبور إساقا أوغارا ووح أو هادا أودو اللي يهي إنو وح قروح بدن كسو سارو ميد باكلا دوار و اسكو داري قف كسو حج عليه هاي هيويد إلهي أو سي أو جيرتو وحان عورياي اسكو داركا رنجية ee farsamada oo ee farsamadiisa wax soo saarka qaabkii hore ilaa shaqeynay iyo haddi qaabkan farsamada hadda oo 2023 la lagu jiro isku mid maahan ma sha Allah waxa waa tan aad casri ah wax yar qaar oo waxa jira oo asal isticmaal jirne inkoo soo farsamo aqoon jirti maadaama farsamada aqoontan ka sii fiican tahay alxamdulillaah wax soo saarka hadda waxaan mid ah aan ka shaqeyno isku darka rinjiga kararaha si loo isku daro soo saaro Cabdi Fitaax oo aan la kulmay isagoo shaqadiisa maalinlaha gudanaya ayaan weydiiyay qaabka waagii hore loo rinjiyay jiray guriyaha iyo hadda waxa iska bedelay waay kan asal waxa ka sameeyayni barbar adana ku shay barbar itubeti had barbara waa iska dhaafnay ee noorida ma mar hadba maana barbara laakin noorida iska dhaafnay waay noorid cusba leedahay noorid guriga markii la mariyo waa usba leeyahay umta ka guri oo markaas maris laba bilo ku dib saddex bilo ku dib waxa arkay dirbiga darad la mariyo hadan soo daadanay noorada yeelis noorada yeelis hadda waxa waye hadda noorada ka dhaafan markii rinji original ay aanu imaado kalarka rabno waa dalbana hadaa waano adka soo gadanay adka ka sameysan adkana waa original adka waa original laakin kana ku darsaneysa tubeti nooc arbtid kana ku dir karka rajid madow jaal guud madada waa buuxa waayay kana ku dirsinay waa raayinay markaa asalna waa aad noorid ee barbaro ee koolaan ee tubeteed hadda waxa waa rinji aad ka ah ee tubeti waa qof kasta waxa uu leeyahay farsamo isaga u gaara tana waxa ay ka mid tahay farsamooyinka oo isagu sida qaaska u leeyahay muddadii uu ku guda jiray xirfada rinjiyeynta guriyaha waxa uu bartay farsamooyin badan waxana uu diyaar u yahay inuu dadka kale uga faa'iideeyo ma sha Allah waxaan jeclaan lahay qaabku sir wax la isku dardaro iyo qaabka la isticmaalo rinjiga dadka ina ay faa'iideystaan walaalahi Soomaaliyeed ah alxamdulillaah waxaan si jeclahay isfahamno iswalaashano waxaan jeclahay ilaahay maqadirkiisa dadka hadda dhayrta soo baxayso kale oo shaqooyinkan wiil arkin ina arkaan si wax la isku dardaraayo xaabku wax la mariyo xaabku qofka bilaadinka gacantiis u fadhiisto si sharaxaad guriga oo kale metan hadda adeyo oo macna guriga kale shaqo oo rabtay hadii fahamsantahay qof ma wacnis ala qabsanay laakiin hadii fahamsanin qof farsama qana qaa wacnay si walaalka oo walaalka oo kale laakiin waxa ka sii fiican maadaama adey shaqada fahamsantahay oo gacanta ku qabsanays Jaafar Maxamed Asal TV Muqdisho ka faa'iideysa qiimo dhimista rasiifka asal ku shubo $12 oo ah qiimaha laba bilood rasiifkuna waa bilaash qiimo dhimistaan waxa ay soconaysaa ilaa 6 bisha February ee sanadka 2023.